tiirka koowaad xagga dumarka gabadha laga rabo si guurkaas u baaqiso noqdo waxa uu waaye aaca aacadaas marka wax badanaa ka farcamaay gabadha ha ogaato ko horta ninkeeda inay muwaafaqo u leedahay muwaafaqo hawadiisa waafaq ra'yigiisa isku day inaad waafaqdo ka hor dhacdo bani aadamku sidiisa wuxuu ku abuuran yahay cidda waafaqda buu jecel yahay soo ma ya wax kastuu ka heli karaa qofkii waafaqa qofku mucaarada ku sameeyana ya opposition madaxaa la isku dhifanaya okay maha macnaheedu inaan ra'yiga cardin karin laakiin waxaa la rabaa xataa ra'yigaaga markaa rabto inaad u sheegto gabaray yacnii si indirecti ah siyaabo fudud si yani card presentation fiican soo card ya markaa soo cardinayso ka dhigin inaad isaga mukhaalafaynayso ka hor imaanayso ninka ma aqbalaya arrinkaas go arrinka labaad waxa waaye gurigaagu ma kharibaysaa mushkiladuna hadhow wareer bay noqonaysaa ninkii waxaad leedahay waa gabar waxay ugu tiri ninkii halkaanuu fadhiyaa ma bahadlaayaba haye laa khayr walaa shar midna kugu darsan maayad marka waxaan ku yiri dee wuu isxiray quful waa isxiray furayaashi sidii loo furi lahaa meesha you have to get the key maftaaxi waa inaad heshaa ninkan waa isxiray waa isqafilay ya marka waxbu kolley isla xiray waa inaad ogaataa wuxuu isla xiray marka kororka qaarkood waxay ka imanaysaa gabadha mucaaradadeeda ya waxaasi waxaas la sameeyey weligaaba waxaasaa tiraahdaa oo soco maye garba inay garbiso isaga garabka ku qabato isla sinto ya waxaan sida ay yiraahdeen yacni reer galbeedku waa la siman yahay quality ya waana nonsense iyaga xaggooda xitaa kama jirto laakiin dadka rabaan in mujtamaca lagu baabi'inaya hadda ka hor baan etiyadi waxaan akhriyay gabar lawyerada oo maraykan waxay qortay kitaab la yidhaaha equality trap equality trap masiyad waxay u bixisay trap yacni meesha bahalka loo dhigo oo maaragtay uu ku dhaco lagu qabto yaa wax naloo dhigay waaye tiri dabin naloo dhigay waaye anaga equality-ga la sheegay yaa because anaa layga rabaa inaa xamli anaa layga rabaa irdaac anaa layga rabaa waxay ahayd arrintaasina waxay ku dhacday igu dhalatay bay tiri maalin annagoo soconna ayaa san francisco bay yacni hashan bridgekan dheer yaa wuxuu noqday jam ninkiina waan kala tagnay waa lawyer waa professional shaa professional waa la kala madaxa la isku dhiftay waa simannaha la yidhi waa la kala tagay waa caruur baa laba jirta caruurtii iskuolku inaan kasoo qaado way anaa haysta iskuolku inaan kasoo qaado ay tiri 5 o'clock caruurtii meeshaan kasoo qaadi lahaa jam baa qabsaday maalintii oo dhan baan meesha ku jiray 7 o'clock 8 o'clock baan imi 8 o'clock markii ay waayeen kuwii meesha xiri lahaa 7 o'clock aabahoodaa la wacay aawey qofti aniga saa ulaa imanaya aabahoodaa la wacay oo kaxay dacwad buu igu taagay uu leeyahay qoftan waa qof dayacday caruurta ma kaargarayn karto ma waxayn karanto mushkilad baan qaadata marka waxay tiri equality-gii la sheegaya aawey anigaa mas-uula anigaa layga rabaa inaan soo shaqaysto anaa layga rabaa caruurta inaan hayo yaa anaa layga rabaa haddana daryeel haddana hadhow jamiicil iltizaamaadka ninku fuulaya baa laysaarayaa marka waxaan kasoo wadaa waxaa equality waxa kama jiran gabadho haddee ay marka tanaafus la gasha ninkeeda tartan gurigaas ma jiri karo laba nin hadday ku noqdaan guriga ya laba nin guri ma wada joogi karaan guriga nin iyo xaaskiis ma wada joogi karaan taasaa ilaahay ugu talagalay ya nin iyo xaaskiis walirijaali calayhina daraja daraja daacad ah ay ku leeyihiinna ay kaga sarreeyaan oo ku hogaamiyaan laakiin laba siman ma wada joogi karaan guri gurigaas ma jiri karo gabdho waa inay aada u ogaadaan arrinkaas oo maxaa haddaad diido maxaa dhacaya dabcan adiga laftigaagu dhibaataa ku soo gaaraysaa ninkan waa fudud yahay intuu iska baxaabuu guriga iskaga tegay waaye haye
marada u tuurtay bustaha u tuurtay sida hadda la sheegay meelaha ka dhaca bustiba soo qaaday banaanka u baxday booliska uu wacday kamiya qaal iga kaxay haye labadii caruur ah saddex caruur ah ku daba ordaysay uu kaaga tagay banaanka u baxay islaamka uu iska guursaday ama meesha uu ka tagay xaggaas ku dakeynaya adiga maxaa ku soo gaaray xoogaa yara ku sabri kari weyday laakiin problemka kaloo ka dhashay fiiri ma isu qiyaasta islaam qiyaas hadda waxaad ka qaylinaysaa oo dhibaato kuwaa soo gaartay adiga keligaa baata nin la-aan waa tahay saddex caruura waa jiidaysaa nin kasta oo kuu yimaadaa wuxuun hadduuyan doonahayn some kind of interest caruurtan iyo kuguma imaanayo kulamana jiidayo ilaa man raxim allah waa naadir saddex caruur afar caruuraad jiidaysaa ya ma garato haye daryeelkooda laga rabaa dharka u geli huwi kori cunto sii school gay ka soo celi ya sabti iyo axad buu ku imaanayaa markii waarta la yidhaaha haye sabti iyo axadda waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi caruurta horta warwareeji sabti axad buu ku imaanayaa caruurta meelaha soo wareejinayaa jibs soo siinaya soo celinaya usoo celiya all the day adigo kala bax meeshaa rabto kala bax waa kuwaas nin la-aan baad noqotay daryeel la-aan baa tahay guriba keligaa ka madowdahay caruurtii meelad u kaxaysa ma taqaanin mumasaqiin caruurtan aabana ma haystaan hooyadina waa dhiban tahay keligeed waaye intaasoo dhan waxay ka dhalatay isu sabrid la-aan ama madaxo la isku qabtay kolalka qaarkood olyar waa la sameeyey waxaa ka mid a inaadan dalabaadka ku badin waxaa ka mid a inaan cinaadin waxaasoo dhamay daacadaasay ka dhalanayaan daaca bilmacruuf daacadu sidadaba waxa weye bilmacruuf wax aad ka rahsanaysa aad ku adeecaysa mar haddaanay macsi ahayn shay aad ka rahsanaysa aad ku adeecaysa waxaa dhisa noloshaan u socoto ilaahay baa dejiyey ilaahay baa dejiyey marka sistemka ilaahay noo dejiyey haddaynu ka tallownayo akhwaani dhibaataa ka dhalanaysa intaas baan kusoo aruurin lahaa in haddii la rabo guryahan inay jiraan ama guurkeenu u noqdo guur naajixa awalan waa inaan horta dariiqii fiicnaa u marnaa oo saxda ah oo sharciga ahaa marka hore rag iyo dumarba markii lasoo galo gudaha lasoo galana waa inaan tiirarkaas ku dhisnaa oo maxabo iyo jacayl iyo kalgacal waa inaan ku dhisnaa naxariis labada isu naxariisanayaan waa inaan ku dhisnaa cishro wanaagsan oo ninku uu mas-uuliyadiis uga soo baxo u sabro gabadha u dulqaato u naxariisto hadalkeeda maaragtay waxyaalo badan oo dacfiga iyo bani aadamka ay leedahay gaar ahaan dumar ahaan ayay u leedahay aanu la guran inuu maaragtay cishro wanaagsan uu la yimaado gabadhana inay ninkeeda adeecdo oo ka dambayso gadaashiisa taagantaha hortiisa aanay socon ayaa loo baahanya saas hadday noloshu ku socoto nolosha islaamiga ahayd oo saxda ahayd oo fiicnayd oo ciyaal fiicanna ay ku kori lahaayeen guri maxabo iyo mawado leh kala dambayn iyo ixtiraam iyo isadeecidna leh marka waxay la rajeynaya caruurta ku koraysaana inay noqdaan caruur ku kora haddii kale darar baa ka dhalanaya dhibkaan sheegnay baa ka dhalanaya single father iyo single mother iyo caruur dhexda ku luntay oo labadii midna aan ka maarmi karin haddii xataa ay noqoto noloshu in lakala tago waa in ixtiraamkii iyo isqadarintii iyo xiriirkii caruurta maslaxadooda ahaa waa inay meesha taallaa wanaagii ka dhexeeya labadan qof waa inaan la ilaawin walaa tansaw alfadla baynakum oo labada qof ay ka tashan karaan ilmahooda wada xiriiri karaan mid walbaba ilaahay dhinaciisu u qani yeelayaa laakiin haddii wax ka dhexeeyaan ilma ka dhexeeyaan laabudda hadal waa ka dhexeynaya xiriir waa ka dhexeynaya wada tashi waa ka dhexeynaya caruurta maslaxadooda intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo sirta ugu dambayntii waxaan leeyahay laba kelimadood ragga waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaai ma dhihin sheekh noo yani sheekh iyaga ah sheekh xasan yubl dhihi jiray raxmat ullahi calayh iyo wuxuu dhihi jiray ilaahay ma oran aldhukuuru qawaamuuna cala alinaasi walaakin qaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa wahunaaka farqun bayna aldhakar wa bayna alrajul labka inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo rajul fii farq gabadhu waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay yaa qof dumar ah oo guriga la joogta ma baahna ama lab
يددك إلى نغلام مبار رجل مسؤولي ورجول وشهام يعني أرمى قارة من الرجولة ذولا ذا لغة عربية مركة كلمة الرجل وجاء الرجل من أقصى المدينة فيه رجال يحبون أن يتطهروا رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله رجال ورجال يا رجال من المؤمنين الرجال صدقوا ما عاهدوا الله